kulinti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn dowladda turkiguma ku fishilantay wada hadalka itoobiya iyo soomaaliya warar xooggan waxay sheegayaan in ankara ay ka carootay go'aan ay isla ogaayeen itoobiya balse abi iyo kooxdiisu ay isbeddeleen xog culus oo ku soo kororta arrintan dalal gadaal ka taagnaa itoobiya oo la ogaaday يعني أرنت أسيب الدليل في الشريان الشركي كدا عي مجال أنكره إيه إدلك تركيا واكو إدلك إيه الله صفاني توبي يا أرنت إيه أسيب الدليل أنكره اللي ينقو الله مفلانا هيك قاعدة تي توبي وربحين آد عروس أيام كوسو قد بنية خار كم دح اللي بنا ده بارلبان كسومارية. أو كسو هرجيستي هي شيز كمصر قرش عروس أو يكون واقين سوماليا ما وحي نقدون تا قابض قال xildhibaanno shirar xooggan ka wada caasimadda soomaaliya ee muqdish culayska <laughs> jira ayaan eegi doonna mucaaradka oo wararku sheegayaan inay ku kala jabeen qorsho wada jira oo ay uga jawaabi rabeen damaca etoobiya farmaajo ka mid a siyaasiyiinta ka caga jiidaya ayaan kuu soo gudmi doonnaa mahad salaad oo xaaladdu ay ku adag tahay warar sheegaya in felos soomaaliya dhabarka xijisay qoorqoor oo u dhowaada xasan sheekh maxamuud taageero xoogganna ka helay warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudmi doonnaa iyo qodobka doodda damaca itoobiya dagaal ma geli karaa soomaaliya mise laga yaabaa in qadiyadda somalilan awgeed geeska afrika uu ka qarxo dagaal culus qaybta komintiga nugula wadaag aragtidaada saaka waa jimco waana lix iyo tobanka bisha agosto sannadka labada kun iyo afariyo labaatanka muqaalkan laikshar haddii uu ku soo gaaro واتكم يا سنتي دا ورشدة يلا شاقات كور كان جمع وناكس المركلة خذوا كين أيام كوب اللابية دولة الترك جم مكوف الشلنتي وضع هذا الكي أي أوفر تي الصومالية هي إيه سدوا توبي سد موجين أيام يعني. إلى وراديل وكل سون يهاي أنكر حتى وحي أودي أو ويسي سك فول كفولة إن السوق كنتو اللي وفدي الصومالية هي إيه إي توبي ماشاء الله سوى حكاية عد إن ballamihii hakaan faydaan uu la soo galay dhinacyada kulankaasi la doonaayay inay isu soo hor fariistaan in ay isbeddeleen warbixintan gaarka ah oo suldaanku uu helay waxay muujinaysaa in wasiirka arrimaha dibadda waddanka turkiga ballan uu la soo galay dowladda etoobiya una sheegtay in qodobada qaar ay ka tanaasulayso sida inay ka laabanayso heshiiska ballankaas la soo wada galay abii iyo kooxdiisu way ka baxeen markii leisugu tegey magaalada ankara saddex dal ayaa kaalin ku lahaa siday muujinayaan warbixinnada soo baxayo kow dowladda ingiriiska oo wararku sheegayaan inay la hadashay raiisal wasaareha itoobiya una sheegtay inaysan suurtagal ahayn in itoobiya go'aan ay ku caanamaali karto ay dib uga laabato sidaa daraaddeed inay ku adkaysato go'aankeeda labo dowladda imaaraadka carabta oo wararku sheegayaan inay ahayd waddanka labaad cadaadiska ku saaray dawladda itoobiya inaysan wax tanaasula ka samayn qodobada iyo waddanka saddexaadoo lasoo waranayay inuu yahay waddanka faransiiska saddexdaasi waddan ayay wararku sheegayaan inay ku cadaadiyeen dawladda itoobiya inaysan ka laaban go'aanka ay la gaartay hakaanfaydaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka turkiga sidaa warbixintuu sheegayso dawladda turkigu markii aan kale laysugu tegay labadii wafdi la ysku keeni waayey قارن عروس يكل جارين لبق جدا أنكره ويكعرو تي ما دام سيدا وربحين تو شجع للا صوب ماي دولة إيتوبي دا ما دام الصفر وكنت فيدان ما قال هذا أديس أبدا يدلك يتوبي وأنا الصواب تكين تي إن مدحين أردوغان فيدان وكويري هذا اللقب يا يا دي حاود الدجسي أبدا حاو ما الدجسي وهذا هذا الكمبيوتر اللي وقب تي هدي يسجل وحنا تيجا adduunku wuxuu isha ku hayay wadahadalkan degdegga loo qabtay ee laga soo hormariyey mudexileedkiisii hore waxaana lays markaasi odhan karay waxaa jira tanaasullo waaweyn oo labada dhinac kaasoo sababay in laga soo hormariyo wakhtigii loo cayimay wada hadalka balse siday muujinayaan ankara ceeb iyo fadeexad ayay kala kulantay arrintan maadaama la awoodi waayey in meeshii horee wadahadalku joogay meel ka duwan lageexitaa taasoo ka dhigan in xitaa laysku keeni waayo labadii wafdi oo laba geed ay kala qabsadeen siday muujinayaan dalalka ka soo hor jeeda aragtida erdogan ayaa ku maedaysanaya dawladda turkiga waxayna ku doodayaan in ankara ay ku fishilantay gogol ay doonaysay inay guul ka dhaliso sidaa daraaddeed ay ku adkaatay guushaas inay soo hoyso dalalka aynu xusnay iyo dalal kaleo ka mid a midowga yurub ayay wararku sheegayaan inay qayb xooggan ku lahaayeen in wada hadalkaas natiijo uusan dhalin maadaama ay ku culaadinayaan ankara saamaynta geeska afrika iyo sidoo kale galaangalka siyaasadeed ee aadka u xooggan oo ay ku doonayso in bariga afrika ay kula wareegto ankara dowladda turkigu weli kama quusan wadahadalkan oo wararku waxay sheegayaan in ay jiraan iskudayo ku saabsan in dib laysugu laabto bisha soo socotee sebteembar dowladda etoobiya ayaa dib uga guratay inay ka laabato is-afgaradkii kowdii bishii janaayi ee sanadkan ay la gaareen hogaamiyaha somaaliland muuse bix weyna diida guud ahaanba shirkii halka maalin loo qorshayo balse qaatay labada maalmood ee doodda xooggan dheliyey ayaana ku soo dhammaaday natiijo la'aan labada wafdie soomaaliya iyo etoobiya isma soo hor farhiisan waxaana u kala dab qaadayay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka turkiga etoobiya waxay ku dheganeed ballan uu turkigu qaaday oo ahayd in soomaaliya ay ogolaad doonto inay etoobiya siiso qayb ka mida biyaha soomaaliya ankarana waa etoobiyana inay ka laabato go'aanka heshiiska ay la gashay somaalilan waxay dalbadeen etobiyaanku in nuqulka soo baxaya lagu caddeeyo inay ilaaya gudaha biyaha soomaaliya fasax buuxa u haystaan inay shaqooyinkooda ku qabsadaan abay ka qabsadaan taasoo xitaa mustaqbalka ka badan karta ganacsi wafdiga soomaaliya waxaa hogaaminayey وسير كرمه هدي بدل الصومالية دنجري أحمد مع اللي كاس أول حصوصته إنه وريق جهرة وضع هذا الله لنع السجر ريحي هاتا ستة أصل مده وحل حقيقي إن وسيركو دي, دي إن لا كل فاقه كان نقشة يتوبيانكا أي سافكرت كي لجلين الصومالي لان هي أقول عشرها أه إن الصومالي بحسق اي توبي كسو جاريسو بيها الصومالي qoraalkii uu faafiyo wasiirka arrimaha dibadda ayaana xiisadda sii kiciyey xogaha dheeriga ee suldaanka t fo ka helo shirkan waxay sheegayaan inay itoobiya aad ugu dhegganeed inuu is-afgaradkii muuse biixi waxuu dhalo ka dibna ay bixiyaan cudurdaar kuna dhawaaqaan ka noqoshada laakiin iyada oo aan waxba gacanta lagu hayn inaysan bedelin mowqifkooda taas ayaa ka dhigneed aragtida abii iyo itobiyaankubaay wada qabeen dowladda soomaaliya waxa ay markaasi heesta cadaadis xoog leh oo ka imaanaya shacabka soomaaliyeed kuwaasoo isha ku haayay is-afgaradkan hoosgiriska noqon karay soomaaliya waxay ku doodeen etoobiya marka hore samayso ka noqosho iyo cudurdaar ka dibna la soo ceriye cilaaqaadkii labada waddan ay waayadaan xumaa ka dibna labada waddan ay sii anbaqaadaan sida lagu gaari karo in ganacsi ahaan etoobiya uga faa'iidaysato biyaha soomaaliya دولة دا تركيا يالا شاقي إني حوق مكاسي كعروتي سيدا ولي بسي حوقن أقا عروتي سيدا أي لبدا ودن أصو أقبلين وريق لباد أو ودا هدل يدو متكون أو سن كسو دبعين هالكي وطاقنا مركي هور ودا هدل دان أيا دماغي نتيجة لأن كويدة هنب لكن وحالوغو بلا موكالي إن لأس كسو اللابتو وريق سدحاد بشا سو سو عطي سبتمبر كاسو كرني عدونا مقالة دانكار مدحوينها الصومالية حسن الشيخ محمود oo mudaxileedkiisii hore si fiican u wajahay kenya isku dayday inay qaadata qayb ka mid a biyaha soomaaliya ayaa haatanna mar kale u muuqanaya inuu mowqof adag ku wajahayo itoobiya oo iyaduna soo damaacisay qayb ka mida biyaha soomaaliya albaab aan badal ka galno hana la siiyo waa qorshaha koowaad ee itoobiyaanka iyo damac labaad oy curisay itoobiya inay soomaaliya diiddana waxaa loo arkaa isdifaacid muuqato an gabashalahayn sidaay muujinayaan wararka hadda ankara caro xoogan ayay u muujinaysaa etoobiya taas waxaa la dhihi karaa in dowladda ee turkigu ay qaadan karto go'aanno waaweyn wallow dadka qaar ay leeyihiin ankara waxayba u hildlisa <ISCų> etobiyanka wxy ku soo kordha qodobkaas daawadayaal waan idiisoo gudmi doonaa dhanka kale xildhibaano ka mid a baarlamaanka soomaaliya ayaa ka soo hor jeestay heshiiska lala galay masar qorshe culus ayay ku dhawaaqeen xildhibaanadan soomaaliya waxay noqon kartaa furun dagaal ayay leeyihiin xildhibaanadan taas ayaana ka dhigan in ay jiraan isku dayo waaweyn xildhibaan cali siciid fiqi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya warbixin uu ku daabacay boga fas twitterka waxuuu yidhi in kastoo ay tahay inaan madaxweynaha ka siinno shaki ku saabsan heshiisyadii dhinaca amniga ee uu dhowaan la galay masar si kastaba ha ahaatee tallaabadani waxay muujinaysaa maqnaashaha siyaasad dhammaystiran oo qoran go'aanada ayaana u muuqda kuwa ay wadaan shucuur caadiifadeed oo khatar gelinaysa xasiloonida qaranka ee soomaaliya horumarkan cusub wuxuu halis gelinayaa in soomaaliya ay markaasi uu u beddelo goob dagaal oo u dhexeeya masar iyo etoobiya xaalad aan waddanku qaadi karin siyaasadda difaaca iyo sidoo kale go'aanadu waxay u dhimayaan xasiloonnida soomaaliya wax badan runtii sii wadada ilaalinta amniga dalka ee markaasi jilayaal kala duwan ayaa martiqaad u a xasiloonni darro dheeraada jilayaashan dibaddu waxay sidoo kale si lamahuraana u noqonayaan markaasi qaswadayaal nabadda si ay markaasi u caddeeyaan joogitaankooda joogtada soomaaliya waxay leedahay halgamayaal geesiyaala laakiin waxay u baahan tahay dowlad أي كجو أنته إن يستعيدا مديسا أو طيال حالكو كم تشرو إلى لين دبديت أو درادة بلس وددال حوجن أو الجهر مرينية أو ود الدفاع الصومالي أيو يري حلبان علي سعيد فق بنك كله حلبان كبدا بربان كصومالي أي يعني أيه وركو شيء جيان إن شر حوجن يكودان ما جرده مقدش يجو أرنتاسك الشري جو أنا أه ووين الجري تاسوي حي كده جنت هاي inay jiraan iskudayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in ajandayaasha qaar ay noqdaan kuwa lagu guulaysto lama oga xaalku meeshu ku biyashubo doono iyo xiisaddan meeshaay ku dhammaa doonto waxaase soo baxaya warar iyo warbixinno culus oo muujinaya inay jiraan iskudayo xooggan oo itobiyaanku ay ku doonayaan inay xitaa dhex galaan baarlamaanka soomaaliya lama oga xaalku meeshu noqo doono waxaase jira iskudayo waaweyn dhinaca kale markii aynu egno mucaaradka ayay wararku sheegayaan in iyaguna ay ku kala jabeen qorsho wadajira oo muddooyinkaamba u socday ooay uga jawaabi rabeen damaca etoobiya siday muujinayaan warbixinno soo baxaya siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ugu dambayn qaata midmid inay u jawaabaan maalmaha nugu soo aadan waxaa soo bixi doona warmurtiyeedyo waaweyn xubno ka mida dadka u dhow mucaaradka waxay suldaanka t v u sheegeen in mucaaradku markii hore ay ka shaqaynayeen siyaasad wadajira oay ugu jawaabayaan dawladda etoobiya iyo sidoo kale go'aanno ay uga hadlayaan heshiiska masar iyo soomaaliya taas ayaa la soo waranayaa inay ku kala qaybsameen dadka diida waxaa ku jiraa laleeyahay madaxweynihii horee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo sababta lama oga uu u diido farmaajo inuu uga jawaabo walow la ogsoon yahay bilowgi inuu ka jawaabe markii itoobiya damaacisay biyaha soomaaliya taasoo so ka dhigan in haddana dawladda e soomaaliya sida wararku sheegayaan mucaaradku inay ku taageeraan go'aanada qaar ay ku kala jabeen abay ku kala qaybsameen sababta lama oga taase waxay ka dhigan tahay inay jiraan iskudayo xooggan iyo aragtiyo mucaaradka ka dhex guuxaya qaarkoodna ay la kala safo yihiin dalalka qaar taas ayaa ah go'aanno waaweyn sida ay muujinayaan warbixinnadii ugu dambee hadda soo baxaya warar kale waxay muujinayaan in sidoo kale ay jiraan tuhunno xoogganoo la qabo in mucaaradka qaarkood ay la shaqaynayaanba dawladda etoobiya wallow aan la hubin balse waa xaqiiq inay jiraan taas oo suurtagal ka dhigaysa jawaabla'aanta mucaaradka iyo kalajabkoodaba dhanka kale waxaa soo baxaya inay jiraan iskudayo xooggan iyo sidoo kale dadaallo ay bixinayaan shaqhsiyaad gaara taasoo ka dhigan in lagu xoojinayo dhowr qodob oo muhiima xaalku meeshuu ku biyashuba doono alla ayaa og oo lama oga lamana saadaali karo wxiu ku soo kordha qodobkaasna waanu idiisoo gudbi doonnaa wararkeenna kale markii aynu eegno madaxweynaha galmudug qoorqoor ayaa wacdara ku dhigay sida wararku sheegayaan siyaasiyiin mucaarada kuwaas oo doonaya in ay gelmudug ka oloolayaan axmed qoorqoor iyo wararku sheegayaan inuu buudka kula tuntay shakhsiyaad dhawra oo uu ku jiro agaasimihii hore ee soomaaliya mahad maxamed salaad oo hadda xaaladdu ay aad ugu adag tahay warar ayaa sheegaya in filla soomaaliya dhabarka xijisay mahad salaad soona dhowaysa qorqoor sababta lama oga laakiin waxay ka dhigan tahay in xasan sheekh danihiisa uu ka dhex eegayo hogaamiyaasha maamullada iyo siyaasiyiinta u sharaxan maamullada taasoo loo arko go'aan kaloo weyn lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono waxaase suuragala go'aanada qaar inay noqdaan kuwo qaraar oo la qaadanayo mahad ayaana laga yaabaa inuu qaato go'aanno qaraar oo xitaa ku diri kara fila soomaaliya maadaama dhabarka la xejiye oo lagu haysto eedo waaweyn waxaa sidoo kale jira iskudayo xooggan iyo tallaabooyinka qaar oo muhiimaytaa in la qaado lama oga xaalku meeshuu ku biyo shubadoona wixii ku soo kordha daawadayaal qodobkaasna waanidiisoo gudmi doonnaa qodobkeenna ugu dambee doodda damaca etoobiya dagaal ma geli karaa soomaaliya mise laga yaabaa in qadiyadda somaalilan holac ay ka samayso geeska afrika sidaay muujinayaan falaqeeyaashu geeska afrika xasarad xooggan ayuu geli karaa somaalilan ayaana sabaabu noqon karta maadaama heshiiska muuse uu saxiixay ee qaliska tuurnimada uu yahay mid somalilan xitaa geli karaa burbur iyo sidoo kale gaboodfallo culus sida ay qabaan warbixinno soo baxayo hadda lama oga xaalku meeshu ku biyo shubadoono waxaase suuragala iskudayada qaar inay noqdaan kuwa aan guulaysan iyo kuwa guulaystaba fikirkaadu waa muhiim daawade qaybta komintega noogu soo qor adigoo ka aragti dhiibanaya qodobada aynu markaasi ka hadalnay iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan qodobka dooda soo dhowaada qaybtan halkaan ayaan ku soo gebagabaynayaa ee nabadgeli ee nabadgeli